السلام عليكم مرايكنك ايا او اود بادن مركا اي تيمادو دنكا هودا يو اود دياردها دقالكا عصريقا احي اي هاتن دونيدا لغا استعمالو سيكستبا ها احاتي وحان برنامج كينا ماانتا كو ايجي دونا شانتا دياردوت اي او اود بادن عالمكا اسلام مركانا او عصريسان دنكا تكنولوجيا دا يو دقالكا هودا سرعي isla markaana dalalka diyaaradahaasi heesta uu ka dhaxeeyo loolan adag iyo waliba tartan xoogan. Halka aad naga la socotaan waa aragtida official. Fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe no sar channel keena, sidoo kale follow soo dhig page-ka aan ku leenahay barta Facebook-ga aragtida official. Ku soo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta maadsanidiin. Diyaaradda koowaad waxaa lagu magacaabaa F-35 Lightning II, waana diyaaradda lagu naanayso diyaaradda hilaaca, waxaana la soo saaray 3 sano ka hor shirkada Lockheed Martin. F-35 ayaa markii la sameeyay waxaa sare u kacay sumcada diyaaradda iyo awoodda ay leedahay, marka oo aan lagu arkin diyaaradaha dhigeeda ah ee la soo saaray xilligani. Diyaaradda waxa xawaaraheedu uu gaari karaa 1,235 mile saacadiiba, halka F-22 ay gaari karto 1,720 saacadiiba, oo ay ka dhigan tahay in ay ka dheerayso dhigeeda F-35. Laakiinse F-35 waa diyaaradda ugu farsamada casriga ahi ee teknolojiyada ee raadarada ka dhuunta ayaa haatan dunida nambarka koowaad uga jirta. Diyaaradda labaad ee aan rabno inaan ka hadalno waxay tahay diyaaradda F-22. Marka laga yimaado diyaaradda F-35, diyaaradaha dagaalka F-22 si fudud ku kasbatay booska labaad marka loo eego dhanka nidaamka isqarinta ee dhuumashada raadeerada, oo waxay saacaddii jari kartaa 1,762 mile, waxayna leedahay nidaam tiknoolojiyadeed oo casri ah. Ma jirto diyaarad la mid ah amba u dhow oo awood leh sida diyaaradda F-22 markii loo eego nidaamka ay kaga dhuumato raadeerada. F-22 waxaa ka mamnuuc ah in dibadda loo dhoofiyo sida uu dhigayo sharciga federaalka ee Mareykanka, kaasoo muujinaysa in diyaaraddani ay haysato awood qarsoodi ah oo tiknoolojiyadeed ee aad u sareysa oo ka qarsan dunida inteeda kale. Diyaaradda saddexaad waa diyaaradda ugu khatarta badan adduunka oo lagu magacaabo Change J-20 Dragon, oo laga leeyahay dalka China. Awoodda waxqabad ee diyaaraddani lama oga, waxaa keliya og dowladda Shiinaha, laakiinse waxaa laga hayaa macluumaad yar taasi oo ka dhigaysa in diyaaraddani ay leedahay awood aad u sareyso marka loo eego liiska diyaaradaha dagaalka casriga ah, waxayna tan ay ku dhaxashay kaalinta saddexaad ee diyaaraddani. J-20 Dragon ayaa qaadi karta hub ka badan midda F-35 ay qaadi karto, waxaana leedahay awood gantaalada iyo hubka ridada dheer iyo ee xambaari karto iyo kuwa ridada gaaban. Dowladda Jiinaha ayaa sheegtay in diyaaraddan xawaaraheedu uu ka badan yahay 1,500 mile saacadiiba. Diyaaradda afraad ayaa waxay tahay Sukhoi Su-57 ayaa laga leeyahay dalka Rashiya. Sukhoi Su-57 ayaa liiska waxa ay lagu go'aamiyey macluumaad yar oo laga helay si la mid ah J-20 Dragon. Waxaa la ogaaday in Su-57 ay leedahay teknolojiyada casriga ah ee horumarsan oo ay ku jiraan raadeerada casriga ah ee ku dhex jira haykalka baaxadda ballaaran ee diyaaraddan ay leedahay iyo kombiyuutarada awoodda badan ee ku shaqeysa raadeerada. Diyaaradda shanaad waxaa lagu magacaabaa F-Super Hornet. Warbixinta laga heli karo ee la xiriirta diyaaradda waxay muujinaysaa in xawaaraha ugu sareeya oo gaari kara Mach 1.8, taasoo u muuqata mid ka gaabisa diyaaradaha kale ee casriga ah, laakiin waxtarka iyo adeegyada hubka ay xambaari karto ayaa ka dhigaysa mid xusid
mid mudan xawaaraha iyo adeega hubka waxay ka mid yihiin ama inta badan qiimo u yeelan tayada diyaaradaha la soo saaro hadaba hadii aan su'aal ka weydiyo diyaarada isleedahay way ugu awood badan tahay caalamka casriga ah ee aan ku jirno noogu reeb fikirkaaga waa noo muhiim fadlan muuqaalkeena ha ilaawin inaad like saarto sidoo kale la wadaagtid asxaabtaada mahadsanidiin